kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba ku soo dhawaada barnaamijka waxbarashada iyo tiknoolojiyada ee warbaahinta City. Barnaamijka isbuucan waxaa martay ugu ah Injineer Saalax Maxamed Cali oo ka mid ah aqoonyahanada ku nool gobolkan Shabeelaha Dhexe. Waxaana kaga hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo weliba tiknoolojiyada. Injineer, marka hore kusoo dhow warbaahinta City. Waan ku dhowahay Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City Media Group TV-geeda iyo idaacaddeedaba. Waad mahadsantihiin maanta oo aad igu casuunteen in aan idinkala qayb galo barnaamijka dood cilmiyeedka ah ee ka dhexeeya tiknoolojiyada iyo waxbarashada. Waa ku mahadsan tahay maadaama aad naga aqbashay casuumaddii. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo internetka marka ugu horeysa? Haddii aan ku horbaro, waxbarashada way ka weyn tahay internetka. Waxbarashadu waxa weeye qofka markuu wax barto oo in badan wax daraaseeyo ayuu soo saaraa internet. Internetka hortiisa waxaa jiray waxbarashada. Waxbarashada markii la soo dharaandiriyey ayaa waxaa laga helay in la sameeyo internet, waxa laayo internetka intaan la sameyn waxaa jiray network. Markii la sameeyey kadib ayaa la helay internet. Xiriirka ka dhexeeyana wuxuu yahay internetka ayaa maanta wuxuuba noqday aasaaska koowaad ee waxbarashada. Marka aad rabto in aad baxsi sameyso ama research, waxaad aadaysaa Google-ka adigoo raadinaya cilmi. Cilmigaasi oo horey ay u sameeyeen dadyo kala duwan oo caalamku nool. Waayahay faa'iido intee le'eg ayuu u leeyahay internetka waxbarashada markii loo eego? Faa'iidooyinka oo waxbarashada u leeyahay cilmiga tiknoolojiyada, horta tiknoolojiyada aasaas waxa uu ahaa qofka inuu yaqaano kombiyuutarkii, sida hardware-ka iyo software-ka. Sidoo kale tiknoolojiyada waxaa lagu bartaa network-ka oo kale, sidoo kale waxaa lagu bartaa cyber security wax ladhahayo. Faa'iido uu leeyahay waxbarashada ayaa waxay tahay adigoo gurigaaga joogo oo arday ah ayaad waxaad apply garee kartaa jaamacad ku taala dalka China ama India ama Pakistan ama Mareykanka. Markaad apply gareyso, waxaad qaadan kartaa daraasadaha ka socda waddankaasi jaamacadaha ku yaal mid ka mid ah. Daraasadaasina waxaa u qaadanaysaa qaab online ah adigoo arkayo macalinkii oo ku jira galaaska, waxayna taas ku noqonaysaa adigoo isla joogtaan macalinkii waxbarashada ku daraaseynaya ama xisada ku bixinaya. Marka waxbarashada iyo xiriir ka dhexeeyo tiknoolojiyada aad ayuu muhiim ugu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku dhaqan geyga Shabeelada Dhexe iyo khaasatan guud ahaanba Soomaaliya. Waayahay markii la rabo inaan barto cilmigan IT-da, waxyaabaha laga maarmaanka u ah inaan barto maxaa ka mid ah? Cilmigan markaa u baahan tahay inaad barato, horta kow waa in uu jooskaada yahay. Cilmigan waa inuu horta adiga maskaxdaada kasoo go'aa inaad baranayso. Gundhigna waxa uu ah in aad taqaano kombiyuutarka, inaad wax ka taqaano sida software-ka iyo hardware-ka, inaad wax ka taqaano. Haddii aad intaa wax ka taqaano, cilmiga waad baran kartaa oo tiknoolojiyada aad ayuu muhiim ugu yahay. Maanta waad arkaysaan adduunka wuxuu u guurayaa tiknoolojiyo ayuu u guurayaa. Waayahay ardayda wax barato markii ay rabaano inay bartaan cilmigan, maxaa aasaas u ah oo kow iyo laba laga rabaa? Ardayga inuu barto markuu rabo tiknoolojiyo, waa horta qof waxaa ku wanaagsan boqolkiiba boqol degan oo raba inuu barto computer information technology. Marka aad rabtid inaad barato cilmigan, waa in aad iska dhistaa bareefadyado kale. Aad barataa computer hardware-kii, software-kii. Markaad bareefadyada iska dhisto oo markaa kadib aad u weecataa dhanka iyo jaamacadda adigoo computer-ka aragti badan ka haysto ama aad iyo badan. Cilmiga ma yahay mid dhammaad leh? Yacni meel uu ku dhammaado ma jiraa cilmiga? Cilmiga tiknoolojiyada bilow ayuu leeyahay, laakiin dhammaad ma lahan. Maanta waxaad arkaysaa adduunka
وسي غوريا وحلو غوريا تكنولوجيو تكنولوجيو لو غوريا أركيسانا ما أنت وحمرسا إلا صو صارو وحلو يخانو روبوت روبوت كاسو أديجيو سيد قف بني آدم وكلا وحلو درو وخوانيا وحاكلو جر ديارة درونسا وعندنا أنودين أو صو صارين دتك برتاي علمي تكنولوجيا سيدو كلا ما أنت مر أندراسة سمينا وحان أركي باور تايلاند ودنك تايلاند وصو صاري او كشاكاينا تكنولوجيو باور كاس عندما ودو اسيقا ياسودو وحالاقا هيا غريقي قف وحالا هيا دراول غريقي ساسكا جيفو وحوكا هيا كمبيوتر كيسا وحو تايا غوبل بو او قف معامل واش شركة داسي وجوو قف كاس ايوكا خاليا وحو جينا غوبتي سيقناعسي وحاد بموداوة سيدي بن آدم كوكالا انو درينكي بن آدم كوكالا اوليه marka tiknoolajiyada waxa saaleysa ee fudeynaysa in wax aad rabto aad si dhaqso leh ku hesho waa dhanki wanaagsanaa marka loo adeegsado ardayda wax barata akhwada intee leegay ka ay kala kulmaan marka ay aaladan ay isticmaalaan aalada social media ha marka ardayda isticmaalayaan faa'iido iyo faa'iido uu leeyahay hadii aan koormaro faa'iido uu ardayda u leeyahay ardayga waxaad ceyso in hadii uu dhigto school dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare waxa laga yaabaa in loo soo diro assignment assignmentkaas marka loo soo diro wuxuu ka raadinayaa google-ha wuxuu gelinayaa assignmentiga loo soo diray wuxuu ogaanayaa in cilmiga cilmi jir uu yahay wuxuuna ka soo celinayaa result-ka hadii maxallaha ay sheegeen sidoo kale wuxuu heli karaa ardayga video ee muqaalo ee duubeen rag aqoonyana oo ku saabsan cilmiga tiknoolajiyada oo yaalo website kala duwan oo lagu barto cilmiga waxbarashada iyo tiknoolajiyada inuu kala soo dago oo dib u fiirsado oo maxallaha isha cilmi badan oo kororsado oo kadibna macallinka assignment uu soo diray uu u celiyo result fiican iyo wixii loo soo diray intaba sidoo kale marka aan ka hadalno dhanka negative-ka ardaydu waxay ku leeyahay saameyn aad u culus saameyntaasna waxaa ka mid ah ardayga waxaa laga yaabaa xalay kale inay ciyaar jirtay ay dheelayeen Bayern Munich iyo Barcelona kale ardayga waxaa laga yaabaa macallinka class ku jiro inuu waa dhag u heenin oo iska isticmaalayo telefoonkiisi oo ku mashquulsan yahay xalay ciyaartii dhacday iyo laacibkii match of the match kale siiyay sidoo kale waxaa laga yaabaa ardayga inuu ku mashquulsan yahay muuqaalo xun xun oo la soo dhigay baraha bulshada kale inuu iska fiirsanayo oo ma macallinka uu la soconin sidoo kale waxaa ka mid ah ardayga inuu maxallaha ii sheeg asiga naftigiisa uu waa bartiisa Facebook oo kale uu ku leeyahay ama Instagram-ka ama TikTok-ga uu muuqaal inuu iska duubo oo iska soo dhiganayo marka faa'iidada uu ku leeyahay waa taa marka macallinka su'aal weydiiyo uu leeyahay macallin kula soconin taas ayaa ugu wacan in oo ardayga uu ku leeyahay waxbarashada aad iyo aad xitaa saameyn kale oo idan dadban ay ku leedahay waxbarashada jiraan cilmigan tiknoolajiyada saameyn badan oo dadban uu leeyahay cilmiga tiknoolajiyada ama social media waa jiraan wuxuu ku leeyahay saameynta kooda ayaa waxay tahay in ay waayo bulshada oo kale maxuu faa'iido u leeyahay marka aan ka hadleyno bulshada faa'iidooyinka uu leeyahay internetka ama tiknoolajiyada koow bulshada wuxuu u leeyahay xiriir wanaagsan inaad la sameyso qof walaalka ah oo joogo Malaysia kale ama dalka gudihiisa Muqdisho kale ama Baydhabo kale in aad si live ah kula sheekaysato adigoo ka wacaya messenger-ka kale ama whatsapp-ka aadaha aan isticmaalno social media qofkaas aad la hadlayso walaalka ah waxaad dareemaysaa xaaladda uu ku sugan yahay adigoo arkayo asoo kula joogo kale waxaad arkaysaa qofkii oo aad moodaba inuu caawa ama maalinto kale waqtiga aad wacdo kale asigoo kula joogo oo agtaada joogo oo wax walba aad la wadaagayso oo xog ah haddii aad lahayd waxbarasho haddii aad lahayd familyity waxyaalo oo arrimo quseeya aad bulshada
ugu xiran tahay baraha bulshada iyo social media intaba? faa'iido inta le'eg ay ku qabtaa aaladan internetka? aaladda internetka ee bulshada waxay faa'iido u qabtaa. faa'iidadooda haddaan aan ka hadlo, bulshadu 24 saac waxay ku jiraan baraha bulshada. siyaasadoo kale markii dhacda ay dhacdo kale waxaa kala socdaan qof walbaba bartiisa, facebook-ga ayuu kala socdaa. waxaa soo dhigaayo dad qaas ah, ha ahaadaan wariyayaal, ha ahaadaan asxaab kale oo dhanka siyaasadda jecel inay ka hadlaan. sidoo kale bulshada wuxuu faa'iido ugu leeyahay haddii uu u baahdo qofka aqoon, wuxuu arkaa video lasoo duubay oo kale in uu arko uu ka daawado oo ka daalacdo cilmi asiga anfacayo kale. sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay filimaan hadduu u baahdo kale, filin in uu kala soo dego bartiisa facebook-ga, ama qof filin uu soo geliyo kale oo weli oon hore u arkin inuu ka daawado ayuu faa'iido u leeyahay. sidoo kale waxaa jiro yaani iloobin qur-aanka kariimka kale waxaad ku baran kartaa baraha bulshada. bulshada wuxuu faa'iido u leeyahay ayaa waxay tahay in adigoo gurigaada joogo macalin dugsi qur-aan by groubin ula sheer garan karto inaad qur-aanka kariim ku barato oo casharkii meesha laguu soo dhigo aad meeshay ka akhrisato iyadoo cod ah iyo iyadoo sawir ahba intaba. markaad casharkii aad baratana aad ka falceliso aad casharkii macalinka kaga baxdo. waayahay qofka macalin la'aan ma baran karaa ku baran karaa wax aaladda internetka? haa, qofka wax uu ku baran karaa macalin la'aan internetka. waxaa jirto dad badan oo guryahooda iska jooga oo maantana qaarkood macalimiin ah. waxa u sahlaayo internetka inta badan dadka youtube-ka ka ganacsado waxay soo dhigaan casharo. sidoo kale waxaa la soo dhigaa websaydyada, waxaad arkaysaa laga soo bilaabo ba'ta ilaa iyo meesha cilmiga u dambeyso waxaad ka helaysaa youtube-ka iyo websaydyada wax laga barto. cilmigaas marka uu qofka arko wuu la soo degayaa, gurigiisa soo joogo ayuu fiirsanayaa taleefankiisa, taleefankiisa soo ugu fiirsanayo, waxaa arkaysaa qofkii asigii oo macalin aan u baahneen oo cilmi badanna kororsaday. sidee loo raadinayaa marka? inta badan waxaa loo raadiyaa waxaa jiro magacyo ay isticmaalaan dadka u saaxiibka ah teknolojiyada. waxaa jiro usaada dal oo kale wax ka baro dadnet, waxbarashada ayuu ka hadlaa, cilmiga teknolojiyada uu ka hadlaa. haddii aad rabto kombyuutar inaad aad barato cilmiga kombyuutarka waxaa ka helaysaa sal software oo kale waxay bixiyaan cilmiga teknolojiyada information technology-ga. cilmigaas ay bixinayaan waxaad galaysaa websaytkooda oo kale waxaa lagu qoraa www.salesoftware.com. waxay sameeyaan muuqaalka markaad fiirsato qaybtiisa u dambeyso xayaysiin yar ay ku xayaysiinayaan websaytkooda ay ku sheegayaan qaabka usoo daalacaleed. marka maxaad kula talin lahayd bulshada? bulshada inta aan la talinin, sidoo kale teknolojiyada waxay u wanaagsan tahay dadka ganacsatada ah. qofka ganacsiga leh waxaa laga yaabaa in uu ganacsigiisa video iska duubo oo uu saaro codkiisa uu dhigo bartiisa bulshada, taasna wuxuu kaaga maarmi karaa idaacadaha iyo tv-yada qarashkii tirada badnaa uu ku bixi lahaa. yacni xayaysiinta in lacag loogu qaato? aad iyo aad, xayaysiinta in lacag loogu qaato. taas waxay u sahlaysaa in ganacsiga uu u fududeeyo teknolojiyada in muuqaal uu iska duubi karo qofka ganacsiga businesskiisa raba in uu xayaysiiyo oo dadweynaha ka gado. sidoo kale waxaan rabaa wuxuu teknolojiyada ay u leedahay qaybta caafimaadka. qaybta caafimaadka oo kale waxay u leedahay muhiimad gooni ah. waxaa laga yaabaa qof xanuunsan oo dalkii hooyo wax looga qaban waayo in uu jiro oo u baahan dalka dibaddiisa in wax looga qabto, waxaa raadinaysaa oo google ku qoraysaa isbitaallo caan ah oo laga leeyahay wadamada reer galbeedka ama Mareykanka ama wadamadan kale ee caafimaadka ku ilbaxay. marka aad raadiso websaytkaas waxaad informationkooda ku gudbi doontaa gmailkooda. gmailkooda markaa ku dirto waxaa laga yaabaa inay kuu soo diraan numberkooda aad kala xiriirto whatsapp. whatsappkaasaa kala xiriireyso aad ku aragto takhtarkaba maqal iyo muuqaal sidii asi uu kula joogo kale
in aad u aragto, aad u sheegto cudurka meesha uu kaa hayo, sidaas kadibna aad ku hesho daawadii lagu daaweyn lahaa cudurkaas. Okay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaa jirto dad u isticmaala negative social media. Social media waxay u isticmaalaa negative. Negative waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qofaa bartiisa bulshada waxaa soo dhigaa hawo u badnaadaan dumarka, sawir qayb ka qaawan, qaybna ka asturan, asigoo isku xayeysiinaya isleh maanta waxaa dhigtay sawirka kugu shidnaa. Laakiin caqabada uu kala kulmayo ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa sawirkaas inay sheer gareeyaan dad millions ah oo xadkii ka baxo. Qofkaas bartiisa soo dhigay sawirka ma xakamee karo oo inuu dib uga dejiyo ama u dileed gareeyo ma samee karo. Waxaa taas ka awood badan inta sheer gareysay ee commentyada kala duwan ka bixisay. Sidoo kale xumaantiisa dadka xumaanta u isticmaalo Facebook waxaa ka mid ah in qoomiyad ama siyaasi ama madaxweyne dalkaba lagu aflagaadeeyo asigoo loo isticmaalayo sawirkiisii xayawaan oo kale. Photoshopka wuxuu ka mid yahay tiknoolojiyada. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu Photoshop YouTube ka fiirsaday oo qoorti inuu ka soo jaro madaxweyne oo kale ama siyaasi oo uu saaro xayawaankii ama qof qaawan oo kale tusaale oo uu soo dhigay bartiisii bulshada. Taasna waxay keenaysaa sumcaddii shaqsiga oo hoos u dhacdo. Ugu dambeyn, maxaa kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee wax barata haddii ahaan lahayn ardayda iyo qeybaha kala duwan ee cilmi baarista sameeya isla markaana internetka isticmaala? Dadka teknolojiyada isticmaala oo bulshada waxaan kula talin lahaa qof walba oo raba inuu wax wanaagsan soo saaro cilmiga teknolojiyada waa baaxad weyn yahay. Waxaa noqon kartaa cameraman, sawirada qurqurxiya, videoyada sameeya, editing sameeya macnaha. Waxaa noqon kartaa macalin bara ah oo bara hardware iyo software-ka ardayda dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, xataa bulshada kale ee u baahan markaas inay bartaan cilmiga. Cilmiga teknolojiyada waxaan idin dhihi lahaa maadaama aad tihiin bulshadayda in aad baxsi badan ku sameysaan. Waa cilmiga maanta ee adduunka u guureyso sida aan kaga daba gaarno dunyooda kale. Aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa runtii sida wacan ee aad iga aqbashay inaad barnaamijkan ila qaadaa dhigtid. Guud ahaan dhagaystayaal, barnaamijkii waxbarashada iyo teknolojiyada ee uu martida uu nooga ahaa Saalax Maxamed Cali, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Tan iyo kulan dambe waa baahdii barnaamijkii waxbarashada iyo teknolojiyada idinkaga tagaya sida ay nabadgelyo amaan Allah.